bal eeg wax badan ka baro oo khibrad ka hel waxay qabtaan habeenku, libaaxyadu, iyo sidoo kale caalamka qarsoon. Dabagalka iyo iftiiminta xaqiiqooyinka ugaarsiga habeenkii ee midkani loo yaqaano libaax waxay qaadayaan tallaabooyin ugaarsiga kuwaas oo ah qaar qarsoon. Waxaan haatan ku muuqdaa oo ugaarsiga libaaxa ee habeenkii waxaana laga yaabaa inay beddesho aragtidaada. Haddaba bal aynu si dhow ula soconno dhugashana u yeelan. Habeenku waa markuu jaaniska haysta libaaxo ugaarsadaan. Guud ahaan haatan waxaad daawanaysaa waa habeen mugdi badan. Midkani waa ugaarsi laga yaabo aanad hore u arag. Libaaxu habeenkii ma suga ugaadho inay ku soo dhowaato oo ay timaado halkuu isagu joogo. Waa uu ku dhowaanayaa. Waxa uu adeegsanayaa libaaxu aragtidiisa iyo sidoo kale weliba urta. Waxa uu adeegsanayaa inta hore urtiisa, balse markuu ku dhowaado si fiican buu arkayaa halka duurjoogtu sidoo kale iyaduna arkayso marka u dambeysa uranaysana. Waxaad haatan mara ka tahay ugaarsiga libaaxa ee habeenkii midkaas oo kaalis badan midka maalintii, ugaadhuna aanay si fiican waxba u arkahayn. Waxuunbaa suurtagal ka dhigi karaa in la helo filimaanta noocan oo kale ah qalabka tiknoolajiyadda ee horumaray. Waxay adeegsanayaan kamarada casriga. Caqabaduhu waa ay badan yihiin. Waxaanu adeegsanaynaa waxa loo yaqaano infrared light. Sidoo kale libaaxyadu way ka fogaanayaan goobta laydhka kolka inta badan loo soo dhowaado, balse mararka qaar waxaad chaanis ku yeelaysaa inaad duubto. Intaasi waxaa dheer inaad iska ilaaliso inay ku waxyeeleeyaan. Waxaa jira wax loo yaqaano infrared light, midkaas oo lagu talagalay in habeenkii wax lagu duubo. Waana adag tahay kamaradaha caadiga inay wax qabtaan ama ay habeenkii mugdiga wax duubaan. Muddo dheer oo 15 sannadood oo la horumarinayay kamaradaha, waxaa ugu dambeyn macquul noqotay in la duubo habeenkii, taas oo si fiican wax loo arko. Marka uu dayaxu jiro kamaradani waxay wax u qabanaysaa sida maalin cad. Indhaha duurjoogta ugaarsadaha iyo la ugaarsadaha la qabsaday habeenkii waxay wax u arkayaan sidaan maalintii wax u aragno, balse iftiinkan awooddiisu waa 1,100 oo kaliya. Bini'aadanku intaynu ka ognahay waxa uu u baahan yahay iftiin ishiisa soo gala siduu meel mugdiya wax uga arko. Ishaada haddii iftiin soo galo waxaad wax u arkaysaa si fiican, balse haddii aad istaagto meel mugdiya oo bilaanala waxba arki maysid xataa haddii indhaha faraha laga gelinayo. Duurjoogta iyo xayawaanku ma arkayaan nalkani, balse bini'aadanka ayaa wax ku arkaya oo innaga ayuu macquul inooga dhigaya inaanu aragno duurjoogta, balse iyagu haatan inama arkayaan.